tartanka orodka gaaban ee Muqdisho. Maalinta caalamiga ah ee horumarinta isboortiga ee nabadda ayaa lagu maamusayaa. Maalintaasi oo ku beegan 6da bisha Abril, maalin ka hor ayaa la qabtay tartankan. 3 km iyo bar ayaa soo ordeen 1500 qof oo laga soo kala xulay degmooyinka Muqdisho iyo xiriirka Olombikada ayaa ka qayb galay tartanka orodkan gaaban. Duqan Muqdisho iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa goobjoog u ahaa tartankaasi, waxaana tartanka uu ka soo bilaabay isgooyska kilometer 4 ah iyadoona lagu soo gabagabeeyay taalada Daljirka Dason. Gabdho ayaa ka mid ahaa dhalinyarada ka qayb galay tartankaasi, aad ayuu sareysay xamaasadooda, waxayna ku faraxsanaayeen in tartankaasi ay ka qayb galaan. Cabdinuur oo ka socday degmada Kaaraan ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad tartankaasi, waxaana uu ka sheekeeyay dareenkiisa isaga iyo qaar ka mid ah tartamayaashii kale ee ku soo baxay kaalmaha hore. Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Garaad, ka socda degmada Kaaraan. Tartanka maanta aad ugu faraxsanaa, wax dhibaatana kama kumin, maasha allah si oo wanaagsan ayuu nagu soo dhamaaday rajadiida, maasha allah aad bay wanaagsan tahay. Insha allahu heerkan heerka fiican gaaray wax jina hadda tan waxay ahayd tartan oo raisin oo local ah, laakiin mid oo banaanka inaan insha allah guulsi aan kala xusu hooyo aad baan u rajaynayaa. Magacaygu waa Karaan Maxamed Xuseen, marka hore baaskii waa ka soo bilaabay qarna rabay inaan baxaan bool waa daaqay, haddana shalay maantaana xanuunsanahay maa baask ordado ana xanuunsanaa soo baxay xataa anigoo wadnaha xanuunaa kaalin koowaad kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso oo ka qayb galay tartankaasi ayaa waxa uu suxufiyiinta kula hadlay barxadda taalada Darjig Dahson. Waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda in tartankaasi la qabto. Maanta aad u jeedaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, isla markaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aada uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad aad noo wada ah in maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeedaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhalinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin. Tan oo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhalinyaradu isugu tashteen. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye oo dhankeeda goobjoog u ahay tartankaasi orodka gaaban ayaa waxay ka hadashay kalsoonida tartamayaashu ay ku qabi karaan guddiga tartanka qaabeynaya. Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17 degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayna maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir, haddii allah awoodda la ogolaado. Shuxushuxa yeeraysa, dad baabuur lagu soo qaada yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daloola ma weyso, hore waxaa u barateen wasiir Khadiija bidix ay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso amar waa ma dhaafaan waana lagama. Salaaban Xaaji Axmed Raagi, Dalsan TV, Muqdisho.